بسم الله الرحمن الرحيم كلنا وعن او وناكسن داود يال هلكن و جانل كان حركة وراركة يان كلنا يوتيوب كواحد كسو رباتان برا مشروعات كننا قضبادا وقوة وين يان داود يال كسو قادم دوننا برا مشروعات كننا وحاكم من نقون ايا إذا مدي لما قعب حيبت بادا قرن ايا وحي ابابو الكب اللاب يان مقالادا عاصمة دي مقدشو سي او قعان سيان رئيس الوزاري محمد حسين رابلي اللقو ايدان ايا حتو يدد ويني halkaan ayaana daawad yali kugu soo gudbi doona faahfaahin arintaas ku qotoma ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble waxa lagu eedeenayaa boobka doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo mudaxleedkiisu dhamaaday ayaa arintan hore lagu eedeenayay balse hadda waxa ay haysataa masuulki hagaye doorashada falaqayn ayaana daawad yali halkan ku sameyn doona oo arintaas la xiriirta سير علوس او لسو دوسيا يانا داود يال هالكن اذي كلا وداغي دونا هيا شاين تانان قده قلين وحان داود كادل بان ياوان كاعدسان يانا مقالكن اللاك سار تلو وداك تاسحاب تادا اذيقو سبسكرايب نو سار اي جانال كوفرون اي قنبلالكا سيدور بذي بادو اشي مقالة دان هالكن سو قلينو سيدو كلا داود مقالكا قيبتي سو سي فالد لو قد بيه كومان تيغا عراكتي تادا ينا قلا وداك مركان داود وحاد كسو دواتا qodobadii dulmarka soo daawatay oo intaas ka sii faafaysan aniga oo ku bilaabaya ciidamadii loogu magacdaray badbaadada qaranka isla markaana bishii abril ee sanadkii 2022 soo galay magaalada caasimadda Muqdisho ayaa waxa ay iminka howlgalo ama sidoo kale baaritaan ay ka bilaabayaan magaalada caasimadda Muqdisho ciidamadan la magacbaxay badbaadada qaranka ayaa waxa ay ka soo horjeedaan habka oo wax ku maamulayo madaxweynihii hore ee dalka maxamed abdullahi farmaajo mudaxleedkiisu u dhamaaday 8 february ee sanadkii hore 2022 ciidamadan oo hoggaaminaya saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed oo ku jira Colonel Sheikh Macabe ayaa waxa ay soo galayaan magaalada caasimadda Muqdisho iyagoo ka soo galaya dhanka iyo deegaan weynaha Gubale halkaas ayaa waxa la filayaa in ay ka soo ruqansadaan iyagoo markaasi ka soo tagaya furimo dagaal oo ay kaga jiraan gobolka Shabeelada Dhexe deegaana markaasi halkaasi ku yaala ciidamadan ayaa markii ay soo galaan magaalada caasimadda Muqdisho waxay damacsiin in ay taageero mugle oo baaxad leh siiyaan ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble abaabulo culus ayay doonayaan in ay ka sameeyaan xaafado ay ka mid tahay Mirnaayo, Siigaale, Barmuudo, Sayidka iyo sidoo kaleba xaafado kale oo ku hareereysan degmada Hodan ee gobolka Banaadir iyo sidoo kaleba degmooyinka Kaaraan, Cabdi Caasiis iyo sidoo kaleba degmada Shibis iyo Aqshid ayaa sidoo kale ka mid ah Kaaraan ayaa ku jirta degmooyinkan ayaa la filayaa in ay markaasi inta ugu badanba isku wareegaan oo ay markaasi kala wareegaan ciidamada iminka gacanta ku haya madaxweynihii hore ee dalka maxamed abdullahi farmaajo oo adeegsanaya ciidamada hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA gaar ahaan kuwa loo yaqaan duufaan ayaa waxa uu arintan markaasi ay ku rigtay markaasi anfariir waxa uuna farmaajo doonaya in uu dejiyo qorshe istaraatiijiyad ah oo looga hortagayo ciidamadan soo galaya caasimadda waxaana hadii ay magaalada soo galaan ciidamadan ay dabarjab weyn ku noqon karaan dib u doorashada madaxweynihii hore ee dalka maxamed abdullahi farmaajo doorashada Soomaaliya gaar ahaan tan golaha shacabka ayaa lagu wadaa in la soo afmeero oo la soo gunaanado 25ka bisha ina soo aadan ee February sanadkan cusub ee 2022 doorashada markii xilligaasi la soo gabagabeeyay dabadeed ayaa la doonayaa in la gudagalo doorashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya madaxweynihii hore ee dalka farmaajo ayaa in muddo kursiga iska haysa isagoo muddo hal sano ku dhawaada sharci darro ku fadhiya Villa Soomaaliya 8 February 2022 ayuu mudaxleedkiisu ugu eekaa 8 February ee sanadka 2022 ayaa waxaa ka arsan maalmo qura balse farmaajo ayaa ku adkeysanaya weli inuu yahay madaxweynaha qura ee heesta sharciyada madaxweynenimada ee Soomaaliya beesha caalamka ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble midooga musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya qaar ka tirsan dowlad goboleedyada dalka ayaa waxa ay ku talinayaan in doorashada la dadajiyo si kursiga looga tuuro madaxweynihii hore ee dalka maxamed abdullahi farmaajo
ayaa ciidamadan ayaa doonaya in ay farmaajo ka reebaan tartanka doorashada Soomaaliya maadaama uu xad gudubyo culus ka geystay dalka intii uu xukunka hayay ciidamadan oo ku labisan dareeska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed isla markaana haysta hubka noocyadiisa kala duwan gaadiidka gaashaaman ayaa waxa ay doonayaan in ay fariisimo culus ama fariisimo waaweynba ay ka sameystaan afafka hore ee Villa Soomaaliya albaabadeeda. Waxaa sidoo kale la soo warinayaa in ciidamadan ay doonayaan in ay markaasi taageero siiyaan Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo khilaaf culus uu kala dhexeeyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Ciidamadan ayaa waxaa markaasi qorshaha lagu keenayaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho dabada ka riixaya qaar ka tirsan midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya oo ku jira madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame iyo siyaasiyiin kale. Inta ugu badan mucaaradka Soomaaliya ayaa arintan ku talinaya. Senator Muuse Suudi Yeelax oo ka mid ah senatarada dooran ayaa gurigiisa la geenayaa ciidamadan, halkaas ayaana la doonayaa in loogu markaasi qalo geelal markaasi tiradoodu ay badan tahay kuwaasi oo ay keenayaan qaar ka tirsan beelaha ama qabaa'ilada Soomaaliyeed. Ciidamadan ayaa waxaa markaasi ay qorshahooduba culays saartay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo sidoo kaleba kooxdiisa kula jirta Villa Soomaaliya. Si walba ahaataba, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo howlaha doorashooyinka iyo amnigoodaba lagu wareejiyey bishii May ee sanadkii hore 2022 ayaa waxaa iminka isagu lagu eedeenayaa in uu boob ku hayo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taas oo horey boobkeeda loogu eedeeyey madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa la sheegay inuu isagu boobayo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana markaasi qaar ka tirsan gobolada waqooyi ee Soomaaliland xubno matalaya ku talinayaan in doorashada Soomaaliland xildhibaanadeeda la joojiyo isla markaana la wado oo kaliya tan xildhibaanada ah ee dowlad goboleedyada dalka. Cabdi Xaashi Cabdillaahi iyo sidoo kaleba qaar kale oo ka tirsan golaha markaasi gobolada waqooyi ee Soomaaliland ayaa waxa ay soo jeediyeen in arrintan laga hor yimaado isla markaana si weyn looga falceliyo maadaama uu Ra'iisul Wasaare Rooble sida uu doono ka sameysanayo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Senator Cabdi Xaashi Cabdillaahi iyo sidoo kaleba Mahdi Maxamed Guleed Qadar ayaa waxaa iminka soo kala dhex galay khilaaf culus iyagoo markaasi sheegaya in ay markaasi ku qanacsaneen sida uu Ra'iisul Wasaaruhu ku wado doorashada. Xoguhu waxay tilmaamayaan in ku dhawaad $1 milyan ay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin faraqa ugu shubeen Buurmadu, kaas oo laga doonayo in uu soo saaro wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo cadaadis kala kulmaya xafiiska Ra'iisul Wasaare Rooble. Dhaqanka siyaasadeedka Soomaaliya, gaar ahaan shaqsiyaadka hadda hoggaanka u haya siyaasadda, ayaa noqday kuwa aan sal fadhiya iyo mabda' siyaasadeed lahayn, waxaana arkaysaa guurguur badan iyo hadba geed fariisi ku dhisan danaysi shaqsiyad. Wax ka yar 104 cisho ayaa ka soo wareegtay markii gacanta laysku saaray gudoomiyihii hore ee aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdillaahi iyo Ra'iisul Wasaare ku xigeenka xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guleed Qadar, kuwaasi oo muddo ka badan 2 markaasi daraf oo iska soo horjeeda kala hoggaaminayay. Hayeeshee, danaha shaqsiyadeed ee labada siyaasi ayaa sababay in mid kasta beddelo aagiisii hore. Tusaale ahaan, Cabdi Xaashi wuxuu si adag kaga soo horjeeday Farmaajo, haddana wuxuu u biratumanayaa in kuraas loo boobo isaga. Mahdi wuxuu 4 sano iyo bar ahaa adeega idman oo Farmaajo ku daaban, haddase danaha gaarka ah ayaa albaabkaasi ooday. Siyaasiyiin uu hoggaaminaya Cabdi Xaashi Cabdillaahi oo boqor Buurmadu Professor Samatar iyo kuwa kale oo caan ah kasoo dhex muuqdeen ayaa si adag u cambaariyay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya, halka kuwa kale oo u hurkacayo Mahdi Guleed iyaguna markaasi qabsadeen kulan ay ku taageerayeen Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sida aan ogaanay isla markaana ay noo xaqiijiyeen ila kala duwan, kala aragti duwanaantan ayaa timid kadib wadahadallo dhex maray Farmaajo iyo boqor Buurmadu, kaasi oo labada dhinac isku afgarteen in la soo saaro shaqsiyaad Farmaajo iyo Fahad Yaasiin doonayaan. Xoguhu waxay tilmaamayaan
إن كدواد هل مليان أو دولار أي فرماجو يفاد ياسين فرق أوغو شوين برمدو كاسي أو لغدون إيو إن أو سو سارو وزير كمالية دا عبد الرحمن دعال بيلي أو عداد إسكالا كل ما يحفيز كريزر وزارها أو حكومة دا حلقارسين تي إسمانية إنجنير محمد حسين روبلي سيدو كلي عبدي حاشي أيا دون إيو إن لا سو سارو شخصي مقعي سلغو شيغي مختار أو أحمد حا مالية دا هياد نبط سوغيدا كاس او قدال كتاقين يهي اقاسمي او رين نزا ايدي سان فهد ياسين حاجي داير بورمدو حاشي ايا سمتر وحاي سيدو كالدونيا ان ميشا لغا سارو قيب هوري او مركاسي وجرتي قيب تا بيلها اسلا مركان نسيدي ذا لوغا ليحدو كراس سيد بورسي هوري او غيجري او اي هاد دردن كودا او ربان غربك مهدي قوليد او اهري زلو زار كوحيغين كدالكا waxay doonayaan in dib loo saxo qaladaad hore u jiray oo uu ka mid yahay kursiga uu sheegto in uu saxiixiisay yahay boormado kaas oo hadda lagu qoray saxiixa cusub halka ay damacooda kula daaranayaan ra'iisul wasaaraha Roble oo dhankiisa doonaya in markaasi uu hor istaago shakhsiyaadka faad iyo farmaajo wadaan mabda'an fadin in hadba meel u guurka ayaa aan ka siyaasada Soomaaliya dhexdeeda وانا وحفظود ان ادارکتو شخصياد شرعي دانو سياس داد او کلگوهي ماانتاس كوغا رحمدهيين كوما سي جران ايالي اي سياسيين تاكسو جيدا قبلد وقوي او كونفورت او جوغا مالين جوغ ايا سيدو کلاب اسكاد ووريك قدان داوود يالو اينجين تا برامشورهاتك جنرال كنحور كوراركا يان كولانا يوتيوكا مقال كان لاغي نوصار سبسكرايب نوصار جنرال كفرقم بلالكا سيدور بدي بادو ايش مقال دانال كان سوغلينو sidoo kale daawada muqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyay commentiga aragtidaada ay nagu la wadaag tan iyo barnaamijkan kiis kale na daawada yaalinta dib isugu kulmi doonaan nabadgalyo.